السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر ولا شركيجا Solutions for Life ووراشي مريم. ما أنت وحنون إذا الشركة ريو فائدوينك عنها لقى حلو. وحركتات بدنو عنها لفها كعبانية أو يري لفحنون يمري حنون يدال كعبانية. مركز solution كي بعد ذي سوحلي solution بحوي هاي إن عنها كفائدة ستان. dadka badan inta badan dadkeena Soomaaliyeed caanaha ma cabno ciyaalkeenu siinaa ciyaalka weyn kula dadaalaa caanaha laakiin se waxaynu moodnaa dadka waaweyn aan caanaha u baahnayn laakiin caanaha waxa loogu talagalay dadkoo dhan yaraan iyo weynaan rasuulka sallallahu alayhi wasallam marka siiraysa dib u noqoto caanaha aad buu cabi jiray caanaha dheyd aba loo soo lisi jiray aad buu cabi jiray marka caanu faa'iidooyin badan bay leeyihiin lafaha aad bay u fiican yihiin muruqyada ay dhisaan lafaha ay nooleeyaan lafaha awoodooda soo celiyaan lafaha ay dhisaan marka waxa caanaha waxa ku jira waxyaalo aad u fara badan sida calciumka magnesium potassium vitamin badan oo jirku u baahan yahay sida vitaminka la yiraahdo B12ka بعد عانها أبو بدن مركا عانا أد بنفوت أبو بهنا أد من عبنه قف وحلا قلت لك على ما أنت وبيعرف إنه كوب كاموجي عبو مركا هذا كوب كاموجي ما أنت عبته cheese نوع استعمالك كستا سامج كتقدر سنكستا cheese سومالو حلقوا له مقارنيو إنجليش وبانو غانا cheese وغانا وأركت أنا كتو حق هلا يوكاس waxaad kaloo cuni kartaa haddaad aanad jeclayn caanaha dhayda waxaad isticmaali kartaa yogurtka ama caanaha dhanaan intaad caanaha dhanaan yaroo dheeb ku darsato ayaad cabi kartaa koobka nuugii marka runtii anigu waxaad kula talin lahaa aad bay muhiim u tahay qofku maalintii ugu baahan yahay inuu caano cabo ama dhay ka dhigo ama dhanaan ka dhigo ama cheese ku darso laakiin soo inaad maalintii wax dairy baa la isku yiraahdaa English caanaha saddexdan marka la isku daro isku dairy cheese yogurtka iyo caanaha dhayda kana waa full fat iminka laakiin laga yaabo inuu iyada fat ku yaryahay heli karto fatku laakiin runtii wuu fiican yahay researchka waxaan ku arkay inaan lagu naaxin caanaha full fatka ah dadku way ka baqaan waxay madan lagu naaxo laakiin lagu naaxo marka caanaha aad ku dadaala caanaha vitamin waxay faa'iidooyin badan ba helisaan lafa xanuunkeeda kaga ba'aya anigu maalaan dhakhtarka u tagay oo ka cabanaya lafa xanuun dhakhtaradu waxay uga talisay inaan yogurtka aad u cuno oo qadada especially lunch time-ka yogurtka aad u cun bay u tiri marka insha Allah waxaan idin kula talin lahaa kulligiinba rag iyo dumar ciyaalka runtii way siinaa laakiin dadku waa weyni dan caanaha aad uga faa'iideystaan oo caanaha cabaan alxamdulillah wadamada hadda ku noolahay ee qurbaha aad ma sha Allah caana la'aanayna ma hayso caanuhu meel kasta yaaleen marka caanaha si aan innaba caadi ahayn وعب إن شاء الله كدر كعانها هاي سكراب بخيرنا كفائدست إن شاء الله فيتامين بدل بكريسان واحد كبا أياد دالك واحد كبا سعرة ده تعبتان بس كحد ويب في عينهن لفها ويب في عينهن قف مود كسوي بدلان حتى قف عروش فريضة خوب هتعبو بقية بين استوديو مركبة توصل قلو مركب إن شاء الله أنا هذا كفائدست كد دالة إن شاء الله هذا الفيديو جاي كهشين سبسكرايب سارة ووراشي مريم أد باندي السلام يا أدي أد بدكم هالعليدات كفيديو يكون حلال الدعوة جزاك الله خير thank you إن شاء الله see you next time السلام عليكم.